بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تو عنا ونكسن إذا لهنتين بالضوضيال هل كان هو تلفزيون كما ذحبنان الرأي تي في هذا النوح حين سو قرني مركلة هي وقت هذه النوقة برتين عنا ندي سو تبينه برنامج كني سو له رمضان تا أو ما تا عنا برنامج كني ومرتجلين أيوه ك جنع صداها ميزان أما حرون تا دكامي سجا مجال دبور ما ميزان بسنس سنتر حرون تاسيو ما تمال قلينيسا ايا واحد ندوينا كل دوينا كقول استسوالها انو هالك كوي دينو انو قدوسين دونا ابال مرينا يبحينا يسو حرون تدوكامي سيغا ميسان بسنس سانتر وقوهرين انت هينا نو قد قلين قيبا كل دوينا سوالها واحد ندوينا ها كوير قلينينا كارهانا داوضيا شينا اي سوالها وحي لقرن وايو عاد كاقا سو قيب قادن كرتان حاق كومتكا كارهان فيسبوكا idinkoo ka soo raayi dhiiban kara YouTube-ka iyo Twitter-ka labadaba hase ahaatee xagga Facebook-ka waxaan u tixgelin doonaa daawadayaasha cidii ku guuleysatay su'aashii inta ay dadweynuhu garan waayeen in aanu abaalmarinta siin doona diilahayda ugu horeyn ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan xarunta dukaameysiga ee Miisan Business Center nimciye galada hadii weyne kuuliya nabad badan Allah ayo Garsi nabigi Allah ayo Haveen galay mel gawana Haddad giriyad kuwaddo Baanaan ked lahayin istagto Erkuna godal kubo bilabo Kufaqiyo dibi asqawdo Garbala isku toosiyayo Tuksa lagabot sadaye Aniga nabigu wago ayige Garsi nabigi Allah ayo Garsi nabigi Allah ayo Nimciye galada hadii weyne Kuuliya nabad badan Allah ayo Garsi nabigi Allah ayo Garsi nabigi Allah ayo waa tahay daawadayaal intaas waxay noogu dhan muuqaal kooban oo ku saabsan xarunta adeegyada dukaameysiga ee Miisan Business Center oo aad ka helayso agabka iyo qalabka dhammaan electronicska kuwa kale lagu ciyaarsiiyo caruurta hadii ay tahay gaari ay iyagu iskood wadanayaan oo cusub oo uu soo kordhiyay iyo welibana qaybaha moobilada iyo electronicska markan waxay ag jooga daawadii ugu horeeyay ee maanta ka qayb qaadan doona barnaamijka su'aalaha Ramadaanta marka ugu horeysa magaca walaal Cabdikariim Salaaman Jaamac Cabdikariim Salaaman Jaamac waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta halkaas aad naga aragtay de markiiba waa soo deysay kalsooni baad ka qabtaa xagga garashada maay wallahi de inkastoo aan ogeyn wax la is weydiinayo haddana waa inta soo ama garataa ama garawayda labada way leedahay su'aal aan garan ama aan garaway doonaa weeyahay Ramadaan Kariim baan ku leeyahay insha Allah way ku dhib yaraan doontaa waxa dooranaysa su'aaluhu waa saddex qaybood bay isugu jiraan marka qaybta koowaad baa kuu furaya adiga waa kowilaa number 4 afarta number bad mid ka dooranaysa waa lagu nasiib number lagu nasiibay number bad ku nasiibinaysa number ka markaas su'aal baa ku hor qoran sida ay tahay baan u akhrinaya okay number 3 number 3 su'aasha number 3 waa su'aal aad aad iyo aad aan isleeyahay way u fudud tahay su'aashani waxay ku saabsan tahay xagga siyaasadda horta ma laysata wallahi inkastoona siyaasi ahayn haddana waa un isku dayaya weeye waxa jiray markii gobolnimo doonkii Soomaaliyeed xilligii xurriyadda la doonay Soomaaliland afar wasiir ba xurriyadda u doonay oo Ingiriiska ka wada hadleen afarta wasiir waxa jiray hal wasiir oo reer awdal ahaaba ku jiray wasiirka magaciisa ayaa la iska rabaa wallahi wasiirka ma garan karta walaba ama hadii aad dib u xooga soo horta ma jirto in afar wasiir ay ingiriis hor fadhiisay ficna la hadii lambar ma taqana A B iyo C iyo kale ay tahay lambar laga dooran laakiin imika sax ma garan karo taa way kuwa doorashada laftirkood way ku jiraan laakiin su'aasha lambarkeed aad heshay ayaanan hadda ahayn ma taqana xabadii la sii kala dooranay wad maadsan tahay mar kale ayaan ku rajaynaynaa inaad ku guuleysan doonto hadii la yiraahdo barnaamijka soo dhow marka hore Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim ay magaca Mahdi Maxamuud Mahdi su'aashani waa su'aal ka faa'iideysiya
su'aashani waa su'aal aan hore weydiinay daawadii ka horeeyay hadii aad ku guuleysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin waliba maanta qaali ah oo ay bixinayso xarunta adeegyada dukaameysiga Miisaan Business Center oo dhammaan qalabka iyo agabka elektroniska ah oo dhan inoo haysa su'aashani marka waxa ku leedahay waxa jiray afar wasiir oo gobonimadii dooray xurriyadii oo odayaashii gaalada iyo ingiriiskii hor fadhiistay haddaan weliba ku bildhaamiyo maxamed xaaj ibraahim ciigaal ayaa ka mid ahaa afarta wasiir waxaase ku jiray wasiir ka soo jeeday gobolka awda wasiirka magaciisa baa la iska rabaa saaka soo hor maray kaalintiisii xaaj ibraahim nurba kaalinta xaggu ku leeyahay kaalinta xaaj abakar dushiisa Ali Garaad Jaamaco gobolka Sool ka soo jeeday midna buur waxay Axmed Ducaale Kiisa loo jiray Axmed Ducaale Kiisa ka soo jeeday gobolka Tagdheer iyo Ciigaal buu iyo Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal oo hoggaaminayay afartaasiba waxay hor fadhiisteen dawladda Ingiriiska si ay uga soo heshiiyaan xiriirada sanadka ma xasuusta laakiin lixdankii buu lixdankii mise xogayr ka bishii saddexaad meelaha waa ka hor intii aan la qaaday markii dambana waxay sababtay arrintaasi in Soomaaliland ay ka xorowdo gumaystay Ingiriiska 26 bishii Juun sanadkii 1900 iyo 6-dii aad iyo aad baad u mahadsan tahay hambalyo baa ku leenahay waxa kale oo ku leenahay Ramadaan Kariim waxaad ku guuleysatay abaalmarin aanu ka soo qaadnay Miisaan Business Center oo laga helo alaabaha kala duwan ee elektroniska ah ee noocyada barafiinada ma taqaanaa agabka kale ee carruurta guriga lagu ciyaarsiiyo iyo adeegyo kale intaas dheeraada oo aad ugu tagi kartaan Miisaan Business Center aad iyo aad buu mahadsan yahay markana ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan meherada iyo xarunta dukaameysiga ee Miisaan Business Center يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد قدي وي ادون هركيس كوري نمبغور ogeyn ka goosanay agedi weey adduun harkays guray nimba goor ogeyn ka goosanay maalintaan go'een ka soo galbado igurmo nabo igacan qaaboe ya rasuulallaahi qud biyadi ya xabiiballaahi qud biyadi yowma farxi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi mugdiban gudayaa bengam id agur udba igu galay dulgeedalaho mugdiban gudaya habem gam id gur udba igu galay dulgeedalaho iftingaar kula kusiyay ade igurmo nabo iga anqaboe ya rasulallahi qud biyadi ya habiballahi qud biyadi yawma farhi ruuhi wal jasadi jullana binuri wal madadi tahay daawadayaal markana intaasii waxay noogu dhan muuqaal koobana ku saabsan xarunta adeegyada dukaameysiga ee Miisaan Business Center markana waxay xayeeg jooga mid kale oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka magaca Cabdirashiid ayo Cabdirashiid Cawaale sidaan filayo muuqaal ahaan arday baad ila eegtahay ah dabcan dugsiga sare dhigataa mise jaamacadda dugsiga sare dugsiga go boarding secondary school gab ha ya gab boarding secondary marka ma fasaxii ba maxaa beer ma ku keenay fasaxii ah sax sanad kim sanad ku jirtaa sanad 4 waaye markan waxa dooranaysa saddex su'aalood ba ku sheegaya marka mid uu baad ka dooranaysa midda aad doorato hadii aad ku guuleysato waxa ku siin doona abaalmarin ay bixinayso xarun meherada Miisaan Business Center waxa weeye number 1 number 2 iyo number 4 baad ka dhaxboodaysaa oo saddex number 1 weeyahay su'aasha number 1 ee aad dooratay ee ku soo baxday waa su'aal aan taariikhiya taariikhda sidee isku tii isku yar roon hayo flaa waxa isku fiican tii su'aashan xagga taariikhda
haddii aad garan weydana waxba dhibaato ma leh, haddii aad garatana kulliddii arday waxa tahay inta badan wax akhriyaan. Su-aasha waxa kuleeda waxaad sheegaysaa hal qodob oo ka mid ah qodobadii ku qornaa mucaahadadii ama heshiiskii gadeerbuursigu uu la galay dowladdii Ingiriiska markii gumaystuhu Afrika uu soo galay. Su-aasha haddaan isku dayo, saamiqaybsiga gobolada Soomaaliland oo sidee loo qaybsanayo? In looga furo saylac dikad, dikadin saylac looga furo ayaa looga furiyey markaas dikada. Markaa waxaa looga furiyey gadeerbuursiga saa filan. Waran heshiiska hore ma u aragtay meel ku qoran yahay? Horta iskana imaan arag, laakiin waad maqashay. Laakiin waan maqlay. Haa, waqtigu goor muu habeen lagu yiri in dikada lagu heshiiyey? Waqtigii 2014-15. Dikada maaha, yani dikadu waa badda gudaheeda unbaa lagu kala qortay. Sax, heshiiskaas waa heshiis taariikhi ah. Marka hal qodob un haddii aad maqashay ma ka sheegi karaysaa? Hal qodob de waxaan filayaa qodobka aan ka maqlay in boor looga sameeyo dikada siila. Sax weeyahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, laakiin waxaan ku rajaynayaa in marka dambe aad ku guuleysan doonto insha allah. Waa tahay daawadayaal, markana waxaa yaag joogta mid ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa Bartamaha magaalada Buurama. Waa haweeneydii ugu horreysay ee ka qayb qaadanaysa barnaamijkani su-aalaha Ramadaanta. Marka ugu horreysa, magacaaga ustaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Salaanta waxaad i weydiinaysa iniga jawaab, ana idinka jawaabaya. Weeyahay, marka ugu horreysa magacaaga bal dadweynaha la wada. Waxaa la yidhaahdaa Xabiib Maxamed Deyl baa la yidhaahdo. Waxaan ahay naagtii jaadleyda iska bedeshay khudradda ku wareegtay baan ahay. Maasha Allah, maxaa ku dooratay? Waxaan ku doortay khudraddaas ay iga fiican oo waddan kale la iga soo haajirin oo waddanka gobolka Awdal bay kasoo baxday. Waxay heesiskeyga baan meesha u fadhiyaa. Sax, waa khudraddii gobolka kasoo baxay? Haa, waa tii gobolka kasoo baxay. Laakiin agagaarkaaga nooc lagu iibiyaa? Ethiopia laga keenay? Nooc walba waa lagu iibiyaa, waa waddan uu ballaadhan yahay meesha. Sax weeyahay Xabiiba, waxaa ku weydiinaynaa laba su-aalood, midkood ayaa dooranaysaa. Waxaa dooranaysaa lambar afar iyo lambar laba. Labadaas su-aalood mid unba dooranaysaa? Bal lambar afar sidaad. Lambar afar, su-aasha ku soo baxday waa su-aal aad u dhib yar. Waa su-aal aan isleeyahay Xabiibo kale ma garan waayeysabaan anigu isleeyahay Xabiibo kale su-aashaas. Su-aashu waa su-aal ku saabsan deegaanada gobolka, soo si fiican ma kala taqaan? Kulley laga yaabay. Haa, su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa caasimadii hore ee gobolka Awdal, magaalo madaxda gobolka imika waa Buurama Soomaa, waxaa jirtay magaalo madax ka horreysa oo gobolka magacaabo gobolka la baxay wuxuu ahaa waxaa la baxay bag maxaa la yidhahdee meeshan halkana ku magacaabantay dowladdu meeshan. Maxaa ku magacaaban? Dowladdii hore waxay ku magacowday gobolkan Awdal, kuma magacaabina gobolka ay ku soo baxday wuxuu ahaa gobolka ku soo baxay magacaas. Weeyahay, gobolka markaa daawadayaasha, horta waxaan yar fahansiin lahayn in gobolka Awdal ay ku taalo deegaan si iskii loo yidhaahdo gobolka. Marka yaankii gobolka guud iyo deegaanka gobolka la yidhaahdo la isku khaldin. Marka magaalo madaxdu ma gobolka ahayd mise magaalo ka horreysa afka ku magaalada gobolka ku soo baxday? Waa gartay. Marka gobolku waa eriyada Baki. Baki bu ku taalla? Haa, markii Soomaali ay ku magacowday gobolkaabay, waana sidii magaca ku qaatay gobolka unbay ku qaadatay. Waa sax, magaalo ahaana waa Baki. Waa Baki haa. Waana halkii gobolka loodhan jiray oo madaxdu ay fadhiisan jireen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xabiibi, su-aashaas si fiican bay ugu guuleysatay. Waxaa ku siin doonaa abaalmarin ay maanta bixinayso xarunta meheradda ganacsiga iyo dukaameysiga ee Miisaan Business Center oo ku yaalla magaalada Buurama. Miisaan wuxuu keenay alaab kala duwan oo la xidhiidha xagga elektroniciska, telefoonada, qalabkii ugu dambeeyey kombyuutarka, talaagadaha iyo agabka guryaha, kuwa wax lagu shiido lagu maydho, kuwa intaba uu keenay Miisaan Business Center. Kusoo dhawo, waan ku soo xaywaan waxay siinaya, waan ku soo dhawahay, waana tagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay naga aqbalo. Idinkana Ramadaan Kariim baan idin leenahay. Ramadaan Kariim, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xabiiba oo si fiican ugu guuleysatay su-aashaasi oo ku saxaabsanayd kala garashada
deegaanada gobolka Awdal giriyad cidlan godon ku aho gudguda igu helo galiliyood giriyad cidlan godon ku aho gudguda igu helyo galiliyood gabadanada ada goiga noqde igurmo nabo igacan qabo ya rasuulallahi qud biyati ya habiballahi qud biyati يوم الفرح الروح والجسد جلنا بنور والمدد قبل با ان دهي قود سوري قودت كيوم اركان قعون دادا قبل با ان دهي قود سوري قودت كيوم اركان قعون دادا اللي قان ايقو قادن ايقا قويو ايقرمو نبو ايقا عنقابو يا رسول الله قد بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد قرحمو نفتيدي قضال يوستو إبليس باكو قليو كقار الديني قرحمو نفتيدي قضال يوستو إبليس باكو قليو كقار الديني أذكو فرعون قدر كريدي إقرمو نبو إقعان قابو يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد قلق الشوحة لقما لأيديديو أحبي بيقوبيو إسقارا ماي قلق الشوحة لقما لأيديديو حبي بيقوبيو إسقارا ماي حركهان إيقو قيكسن إيقا قويو إقرمو نبو إقا عنقابو يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرح الروح والجسد جلنا بالنور والمدد وتحيي داود المركن وحيل جوجا كقيب قاتك هله وان جعلهاي ان انو فايديو سؤالشي هوره كفايديسغا هيد يدو سؤال كلنا انو دمتهي اما هل مر سيده ويمي كان شيغي فرسميه قانق هل مر بين اسرائيل دونا وخي كفايديسيا بلس مركن وها سمين دونا سؤالشا سو حدي او هيد سؤالشي كوبات ايا او ييلن دونا مغا محمد way kalsooni inta leeg bad qabtaa boolka badan ma garacsadun ba taho baashiisa iska wata misaar deena wata caad aan dhameeyay sanadkii dhameys 2012 had baratay HR HR oo macnaheedu yahay human resource management jaamacadii ka baxday alfa wayahay waxaan jecelahay markan ina ku weydiyo su'aal su'aashaasi imi ka option aad u mali su'aashan waa su'aal aad u dhib yar su'aashu waxaan leeyahay hadii uu ma taqaan magaalada joogay muddooyinkii ugu dambeeyay si fiican buu garan karaa su'aashan waxaan isla su'aal aad u dhib yar oo dadka boor ma joogo oo dhana 90% in ka badan ba garanaysaa su'aashan su'aasha sidaa u dhibtay yar leh kalsooni inta leeg ba fu qabtay inaad garato taa walaal calaf 90 damaanad 90% ka garanayay boorma jago miyad kamid qorin ah ya ah weeye su'aasha waxa ku leedahay iyada isku duuban magaalada boorma waa imisa sano jir allah akbar prasadka imisa sano jirtaa macna hadduba magaalo caan ah oo 3 sano u dambeysay ilaa 4 sano u dambeysay loo gaaday waqtiga saxda ah حتى دبلدك بلو سمي والله حصي مركا واخا لا يقانا انت سنه اي مغالده ني جيرتي مركا امسا سنه جيرتا مان تدبيت دواتن تدبيت تدبات اه ما تدبيت تدبات مسا مسا نمبر كلا تدبيت اتنا دي حتى وما دوينين way aadiyad badma satal cala hay su'aalayna ka faa'iideysigoodi bilaabo su'aashi hore iyo su'aashi dambe labadaba aan ka faa'iideysigeedi bilaabo marka wax yar jooga mid kale oo ka qayb qaadanaya barnaamijka magacaayo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaayo Cabdi Saciid Saaq Cabdi Saciid aadiyad ba ku salaamay Ramadaan Kariim ba kulahay waxa filaya inaad ka tirsan tahay shaqaalaha dawladda hoose yes waanta wala shaqaalaha ka tirsanahay ah sax way yahay waxaad ii sheegtaa su'aalahan waa su'aalaha ka faa'iideysiga kuwa la dooranayo ma
su-aashan waa su-aal xagga taariikhda la xidhiidha. Waa sax. Marka su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa hal qodob oo ka mid ah mucaahadadii ay wada galeen gadaguursiga iyo dowladda Ingiriisku. waxaa jira heshiis ay wada galeen markii gumaystii Ingiriisku yimanaya ayuu dhulka qabsanayay. Odayaashii gadaguursi bay si gaara u wada galeen oo fadhigoodu ahaa siila. Dhowr qodob baa heshiiska lagu qoray. Hal qodob oo ka mid ah ayaa la iska rabaa. Qodobadaas markaa waxaa ka mid ah hal qodob maa ka sheegnaa? Hal qodob baad ka sheegaysaa. In aynan ogolaanin waxa gumaystuha diinteena nin walbo diintiisa uu gacanta ku haysto. Inaan u ogolaanin nin walba uu diintiisa aan la soo faragashan yacnihii. Sax. Ayay ila tahay aniga qodobkaas. May kula tahay mise waad maqashay mise waad akhriday mise waad garatay? Sidaabaan ku adkaysanayaa. Weeye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in qodobkaasi oo aad iyo aad ugu dhow yahay qodobka uu sheegay isagoo si kale u yaalla ayaa ku jira heshiiskaasi. Qodobkaasi oo kule inaan laga faragelinin wixii caqiidada iyo diinta taabanaya ee gumaysigu ay wuxuudaa kale un. Marka waxaa jecelnahay inaan kuu tixgelino maadaama koonsabka macnaha guud aad ka warbixisay inaan kuu tixgelino su-aasha inaad garatay heshiiska hore moo maqashay maanta ka hor? Iyo maalin aan dhoweyn baan maqlay moogta. Marka xilli ilaa xilli hore ah? Haa. Goor muu heshiiskaasi dhacaa lagu yiri? Iyo berigaas sidee aad imika maskaxdeeda imika ma seexasan karo moogtahay? Laakiinse maskaxiyan markii aan isiri taariikhda imikaan kuu sheegay yaan u maleeyey ilaahay moog. Sax. Waan si ka raagay. Weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay meherada xarunta dukaamaysiga ee Miisaan Business Center. Miisaan wuxuu soo kordhiyey oo uu hayaa alaabaha kala duwan ee elektroniciska, kuwa wax lagu ridqo, kuwa qaboojiya, kuwa lagu maydho, kuwa caruurta lagu ciyaarsiiyo, iyo dhammaan agabkii elektroniciska oo dhan. Marka waxaan ku leenahay waxaanu kuu sidnaa hadiyad ay bixinayso Miisaan Business Center. Maasha Allah, maasha Allah. Waa la soconaynaa in qalabka iibiso kulli biyaar badan waan ka faa'iidaysanayna. sida galaaseerada iyo waxaas oo kale ah. Waan ka faa'iidaysanaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa qayb qaataha barnaamijkeena. Markana waxaan idin leeyahay su'aalaha waxa hadhay hal xabba hadhay oo la garan waayay. Xabbada waxaan u soo reebnay asxaabtiina nagala socota dhinaca Facebook-a idinkoo halka hoose noogu reebi doona jawaabta su'aashaasi. Waxa weeye su'aasha ku saabsan boorama imise sano ayay jirtay barnaamijkeenii maanta oo uu soo saaray Xamse Jamaal oo sidoo kale uu maalgeliyey Miisaan Business Center. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan la mid ah. Inta ka horreysa idilahantiin waxaad ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Nimciye galladaahadii weyne kuuliya nabad badan Allah hayo. Gaarsi nabigiyey Allah hayo. Gaarsi nabigiyey Allah hayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado bacanaankeed lahayn istaagto erkuna godal kugu bilaabo kufaaciyo dhibi asqawdo garba laysku toosiyaayo dugsa la gabood sadaaye aniga nabigu waa go'ayge. Gaarsi nabigiyey Allah hayo. Gaarsi nabigiyey Allah hayo. Nimciye galladaahadii weyne kuuliya nabad badan Allah hayo. Gaarsi nabigiyey Allah hayo. Gaarsi nabigiyey Allah hayo.